kuso dhawaada Som TV Soomaaliya fadlan taageeradiina waxay noo tahay dhiirigelin subscribe saar kanaalka share garee like saar videoga mahad sallallahu alayhi wa salatu wa salaamu ala ashrafil anbiya wal mursaleen sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ummad soomaaliyeed meel walba ay joogaan caalamka waxaan baleynayaa bisha barakeysan ee ramadaan waxaan leeyahay ramadaan kariim ramadaan mubaarak kula amaantum biqeer meel walba aad joogtaan gaar ahaan shacabiga reer koonfur galbeed gaar ahaan reer baraawe waxaan leeyahay hambalyo bisha barakeysan ee ramadaan waxaan leeyahay jaaliyadaha reer baraawe ee ku dhaqan dalka dibadiisi iyo dhammaan meel walba ee caalamka ka joogaan waxaan leeyahay qof walbo walaal ah oo ku sugan deegaankan baraawe waxaa naga saaran mas-uuliyad waxaa loo baahan yahay in garab la garab istaago sidii bisha barakeysan ramadaan ay ugu soomi lahaayeen si farxad iyo niyad sami ay ugu soomi lahaayeen insha allahu tacaala dhammaan anagana ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay inaan dadka tabaaleysan ama masaakiinta ah inaan garab istaagno bishaan waa bishii khayrka bishaan bishii sharta ma ahan bishaan bishii xanta ma ahan waxaan leeyahay qof walbo oo soomaaliyeed oo wax iga tabanaysa ama qalbiyadeena isgaareen waxaan ka dalbanayaa cafis iyo musaamax anigana qof walbo wax ka tabanaya waxaan leeyahay cafis baa iga tihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ramadaan kariim kulli caam wa antum biqayr